مناسبة مانتا لغو قبطة قرون كديارة ده هادن عرد يا مقدشو ايا لغو صوبان لغي هشيسك جناسي ايا صوماليا يثوبيا صوماليا ايا حد قاعد كلاي كان يثوبيا كو بدرانيسا فرصة جناسي كالونكا ايا نلو يبجين دونا دالك يثوبيا مناسبة دو حاكا قيب غلاي وسيرة دو سارة ده هكالو ميسيغا يدوليس تهوى ده حكومة ده فدرالكا سفيركا إثيوبيا إيه سوماليا يقودية ده غنعصد تدقاتك يكالونكا يمسولين كالي وحالاو تلمامي مشروع وينو فرصو سينا يا غنعصد تدقالونكا سيدو كالي هشيسكا غنعصي يا ليري قلينا يا حصو سارك خيراتك دالكا غنعصد تدقاتك كاكينا دالكا إثيوبيا يا عرنتانو عركا قول وين غنعصد تدقالي كالونكو يبقين دوانا دالكا إثيوبيانا رنكو دو حاي شاقرين اي فرصد دان اي مهم وطهي دولة دري تلابة داسي كبوغادينيان وحا وح لغو فرحة إن جناسة الصوماليات أي مانتا دهفورين ناناسيين فرصت أنقو شركة ده هدو فيا كالونكا إن أن كالونكا ينو يبغينو ودن كايتوبيا تاسنا وامت لغو فرحة ليرقلين إيسان خيرات كبادة نغون ليرقلين إيسان سو سارنو كالونكا ينا وحانا بلان قادينا دان هاي جناسة ده كجناسة كالوميسيغا لوفي سنة إن أن مارت أي سمين دونه وأن لوفي دونه كانوا كلون تياله أو أي دولة الصومالية كره لنقن كرتو مثلي لوفي تقيرات كي دل كياجا ومشي أول نلقي كيني شري مارك تاي قات كا يردون أيوة فارغ أي نغنا ين وأنت إن لوجول يستي إن تقيرات كي أن كوب دلنا قات كي إد كستو لجن عصنا إنه دولة لها دون كان مد كتسو حنك عصنا إن ما سيدا سوك عليه إن ما ركت أي غيرات كود أمر كان قادنا إنه أيقنا عن كود كوبدلين كوبدلين هذا كهرنا مر عن كهذا لنا يو عن شجنا أرين تاسين عن قل كستو عن لجن عصنا إنه عن جن عصي إنه كوبدلين إنه غيرات كان إن عن لك قادو أنا قلنا قف كمركز عن غيرات كيس كسو قادنا سيدا سنا عن وحسك نفسي أي نقطه aan joojino lacagta cadaanka ah oo lagu gadaayo inaan wax ku soo gadanayno inaan ku bedelno inaan qeyraad ku bedelno marka maanta aad ayaan u soo dhaweeyayna dawladda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin ku weyn umada Soomaaliyeed wax qabad ahaan dhiirigelin ay u noqonaysaa ganacsada dambe soo socota in wadamada dariska ay markii laga soo qaado waxyaabo ganacsi ah in annaguna aan qaadno ganacsi aan kaga wadamada kale waxaa u dhici jiray maahan laakiin maanta waxaan rajaynayaa wax ka dambeysay u bilaabatay inuu soo doonto safiirka Ethiopia ee Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadaas ka qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ganacsi waxaana uu soo dhaweeyay staafiga ganacsiga qaadka Ethiopia iyo kalluunka Soomaaliya runtii maanta waxa weeyaan maalin weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin ku suntanaan doonta xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee Ethiopia iyo Soomaaliya sida dhamaantiin ka warqabtiin xilliyadii dambe waxa marka dambeysa kobcayay xiriirka ganacsi labada wadan Ethiopia iyo Soomaaliya iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay sameynayaan ganacsatada waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda dahfurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xiriirka dhanka ganacsiga la sii xoojiyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo ka hadlay waxa dawladda uga dhigan tahay heshiiskan ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo ganacsi oo weyn runtii waa sida la sheegay waa maalin maanta runtii aad muhiim ino ku ah waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa ganacsatada qaadka keenta oo walaay saaray in qaadka ay keenaan Soomaalidu inta badan waa ogtiin qaadka waa ka cawdaan lacagteena la qaataa drugs baan loo keenaa marka maanta inay ku guuleysteen in ay qaadkii wax fiican ku bedelaan oo dhaqaalihii inaga baxayay dhaqaale uu dib soo noqdo iyaga laftooda lacag soo celintu dhibaatay ku ahayd oo inay arrimaha uga faa'iideystaan waa rajaynayna arrinta labaad waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumeysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharci ah u dhoofiyaan oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dawlad heblan noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel oo maanta waxaan u maleynayaa wajiga fiican baa u furmay safiirka Ethiopia iyo ragii dawladda Ethiopia runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno iyadana arrin mudnaanteeda la weeyahay hambalyo
dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo wax la keeno wax lagu beddesho Soomaaliya wax badan baa yaala khayraad badan baa yaala sida uu wasiir Durhan sheegay kan waa bilowgii dad badan waxa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyay qaadka Kenya waxa loo joojiyay dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sano iyo barka hor baan bilownay waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofino in la diiday oo kalluunka ugu horeeyay marka tusaale maanta tahay cidii rabta inay wax noo keento annana wax naga qaadato gacmuhu inay iswaydaartaan bay ku fiican tahay annana wax naga qaadato xiriirka iyo ganacsiga iyo darisnimadu intaba waxay ku fiican tahay in waxa la iswaydaarsado marka arrintan waa arrin weyn weeye kalluumaysatada Soomaaliyana waxaan iyo dhammaan meel kastay joogaan waxaan ku boorinaynaa inay kalluun nadiif soo saaraan oo ay raacaan shuruucda iyo nidaamada loo dejiyey iyo arrimaha uu leeyahay oo dhan haddii arrintaasu ay inaga khaldanto aad khaladaan idinka mas-uuliyadeeda yeelanaya waa ogtihiin marxalado badan buu kalluunku soo maraa marxaladaha uu soo maray oo dhan waa in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo kalluun caafimaad qaba oo dhowran inuu inaga gudbo qabowgiisiile systemkiisiile nidaamkiisiile ilaa marka laga dhoofinayo waxaan gaari doonaa in intan wax ka badan la qaado maanta bilowbay ahayd haddii hawshan ay sidan ku najaxdana waxaad arki doontaan waddamo badan oo kalluunkeenna u baahi qaba oo aaminsanaa inaan meel kale loo dhoofin karin ama nidaamka lagu dhoofiyo aynaan lahayn inay inoo soo doontaan dhammaan waa idin wada salaamayaa waxaan mar kale salaamayaa wasiir Durhan oo nagu soo dhaweeyay airportka oo runtii hawshan qayb weyn ka qaatay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxay noo tahay waa farxad sidii raggii iga horreeyay dadkii iga horreeyay ay sheegeen aan rabno inaan bilowno hawl cusub haddii ilaahay yidhaahdo waxaa laga yaabaa waddanka 30 sano uu burbursanaa wixii ka dambeeyey ganacsada soomaaliyeed oo wanaagsan oo adduunka wax u dhoofiya oo badan waa jireen laakiin hadda wax si nidaamsan oo dowladu wax isdhaafsanayo ganacsi kala duwan isdhaafanaya inaan maanta aan halka aan ka bilowno marka waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo iskaashatada ganacsatada oo hawshan ka shaqeysay oo ganacsigii ka keeni jireen Itoobiya ay ka bilaabeen haddana rabaa inay ku beddelaan ganacsiga umma dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga ganacsatada inay waxyaabaha ay soo saaraan ama kalluun ahaata ama waxyaabo kala duwan ahaata inay bilaabato maanta waa lagu bilaabay kalluunkii in lagu beddelo xaaladda dadka walaalaha dariska waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxay soo baydaarta fara badan shacabku inuu isdhexgalo ganacsiguna inuu isdhexgalo markay dadku la rabeen ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo darsinimadooda in la arko waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay khayraad fara badan leedahay Itoobiya khayraad kale ay leedahay marka labaas khayraad in la isweydaarsado oo meel kasta meesha ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka kafar garayn karto ama ay ka dabooli karto marka haddii ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay waxaan rabnaa khudaarta in fara badan waddanku leeyahay oo Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay in halkaas la geeyo haday ahaan lahayd milixda haday ahaan lahayd mara ganacsada kalena inay ku daydaan oo tan ogaadaan marka maanta xafladdan waxaan runtii u camireynaayo iska leh wasiir Bidhaan.